Yallah. Sultan, o kızda uyumayı ben de suyuyum. Sınav memarını bir kere azalttım. Sınav memarını ödüm. Sınav memarını ödüm. Sınav memarını ödüm. Sınav memarını ödüm. Naftada o da anfa'da ödüm. Sınav. Naftada kedi var yana fokus kısar. Naftada çoğlu. Sıkahlarda kubri. Ağlarda kubri. Kontada kubri. Ve en tersi. Lakini. Halmanın ağrı kusamayana Sultan'ı soğukları. That's impossible. And then I must make it. And then I would have a sinner, Mr. Hawaha, and not a Sarah Blanca. People put a hand and him, man. But I should be wouldn't be a care why, Maca. The last one came in to me, help a page well. Throw them at them. Yeah? Throw it, I was throwing it. اوكي ترو الكاميرا ان ميا ميا اخري من ليش راح فلايت كانت هاجنت هيك كوس كان ها كاسات كبلا بس عاو كاسات كبلا بس اوكي فير جود ثانك يو سو ماتش اند ماي كان لا ان شاء الله سومون كنتشتا اند عاش بون دبي ان شاء الله and how to trade on IQ options. So then we're gonna ask a platform IQ option come broker and IQ options. What problem is trading on IQ option is relatively intuitive and the trading platform is very well designed. We're gonna support the AI platform and platform can you will see the chart in the center with buy and sell boxes. Odana waxa ka sa chat ki chat kale ay loo jeedaa shaashada oo dhexda ku yaal in labada gees ka yaalaan buy iyo sell orderka hadaa buy hadina oo gasho baa halka sa tuujinaysa hadaa rutana sell halka sa tuujinaysa ka muhiimku waa shaashada disnuwan aragna soma your balance is displayed at the top along with any asset you are currently trading balance gaagana halkaas ayaa halkaas uu kaga muuqda lacagaha aad gelinaysana ee halkan ayay kaaga muuqdaan ee lacagaha meesha gelinaysa oo halkaas ka wataan qof walba ay qaan oo maanta ee passport ku jira qof walba soo noqon konta aqoon ku jira xeer ku barta wax weyna ma ee marka miin gooy wax waaye ina fahanno muhiimada aan iibka u sameeyno suuqa ama iska iibinta wax loo yaqaan een badankeen waxa ma gacanta ku hayno ma naqaan ama ma naga dhaadhacsana aqli ahaanteena waa yaabannahay waxaan maxaa halkaa see yeelay een muhiimku waxa afka kuwaad buying and selling currency pairs haddii lacagahan aan kala iibinayno midaan iibsanaynaa midbaa soo iibsanaynaa maxaa loola jeedaa maxayna tahay waxtarka annaga noogu jira inaad ogtahay ayaa fiican boqolkiiba boqol haddaadan ogeyn sariifla ma tihin mana noqon doonto That's why I'm in a base in Kagadisu or Bakhfadan at Amintan. Muhammad Mumin and Allah, my Allah, my Allah, my Allah, my Allah, my Allah,
iPhone here. بس يلا فور المكس إذا كان. And okay. مركا وحلو يري binary trading is simultaneous buying of one currency and selling another. Binary trading ka ina katrid gelin IQ optional ama binary da. Mihin ko waha wa arto ina and laak iske ibiso laak kalna aso ibiso. Currencies laagas na waha trade through a broker dealer. Broker ku waxa loo yaqaan horta broker waxa loo yaqaan waa soo sheegay 10 kamid hore broker ku waa dalalka ama dealerka anaga maanta maadaama nahay retail traders waagu hore suuqan kama qayb qaadan karin hooyadan iyo abeen iyo waardiinta dhamaan hadii xataa isku keeno kama qayb qaadan karin sababtoo ah awood kaliya waxa uu lahaa inuu ka qayb qaato qof millionaire ah qof akoon ku isku shuban kara 10 million 6 million 7 million oo taajir ah ayaa ka qayb qaadan jiray inuu suuqan sarifka loo yaqaan foreign exchange-ga sarifka lacagaha qalaad qofka ayaa ka qayb qaadan jiray kaliya marka maanta annagu retail trader oo $10 caata la wareegeen inaan suuq kala qayb qaadan ama $100 ama $100 waxa noo sahlay waa brokerka retail broker wax loo yaqaan oo ah dalaalka dalaalku aan isaga xoogaha khidmad yar oo faa'iido ayuu naga raadiyo loo yaqaan spread laakiin muhiimku waxa waa isaga in dadkaas ee fursad ah helaan qof kasto internet leh inuu fursad ah helo oo dalaalka isticmaalo brokerada badan yihiin hata lacagaan sarifta waxa jira IQ option waxa jira FX premium forex sida waxa jira brokerada badan yihiin marka brokerku aad ma yeelan karo brokerku waa u heeliyaha shacabka danaysan oo anaga ka mid nahay retailka loo yaqaan noo heeliya sababtoo ah boqolaal kun oo saddex yaacaysa intaasoo kun oo saddex yaacaysa ayuu noo hirgeliyay inaan kaga qayb qaadano anagoo $10 caata la wareegay ama $100 barta manaan dollar baan saddex yaacaysa okay for example the euro and the US dollar euro lacag walba markay saa iskugu lamaan tahay waa qasab inay lacag isku lamaan tahay waa inaad fikradda aaminsan tahay lacagtan euro marka USD ka dambeyso oo euro horeyso euro ayaa waxa ku sarifaysa USD waan sala hadaan ku tuso lacagta euro da ayaa buy dhahaysa sell ayaa waa iska gatay waxa soo buy gareysay $1 sala waxaan ku dhahay Soomaali baana Soomaali baa tusaale ku siinaya maanta waxa la yiri waxa isku sarifaya Soomaali shilin iyo USD okay USD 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 okay USD Soomaali shilin waa lacagtaadi hooyada lacagteedu waa lacagta waddankeena ka isticmaalo Soomaa lacagta hooyo dalka laga isticmaalo ayaa waxaa la rabtaa inaad ku bedelato USD halkee aadaysaa sarif kuugu soo horeeya ayaa aadaysaa waxaa leedahay walaal waxaan wataa 28,000 lacag Soomaali ayaan wataa meeqa ayaa igu sarifisa dollar ahaan wuxuu ku yiraa $1 ayaa kuugu sarifaya 28,000 dollar ayaa u dhiibtay halkii dollar ama dollar ahaan kaasha kuugu siiyo ama mobilka kuugu shubo halka maxaa ka dhacay sarif ayaa ka dhacay oo sarifle ayaa tahay waxa adigana sarifla tahay asagana sarifle waa uu ka sarif lacagta halka sarif ayaa ka dhacay adiga ninkan uu lacagta Soomaali ku rabaa khidmadda doontaa u saarnaato adina lacagta dollarka ay rabtaa khidmadda doontaa ku saarnaato okay sarif ayaa halka ka dhacay laakiin waxa dhahaa lacag kasta oo horeysa ayaa waxa loo yaqaan quote waxa la dhahaa waa lacagta markaas aad iska iibinaysid oo buy oo yani aad iibinayso ta kala kusoo iibsanayso hadda Soomaali shilin ayaa iska iibiyay maxaa soo iibsaday lacag dollar waa ina taa horta ka dhacda lacag kasta oo ugu horeyso haddee tan horeyso tan hal euro ayaa iska iibinaysa si aad hal dollar USD u soo iibsato sarifka taas maanta USD ayaa fiican euro waa daciif waa lacag euro waa daciif USD da maanta kacsan 1.1 hal dollar waa laga yaabaa tan euro way dhacsantaa halkeeda dollar wax yar ayaa u dhigantaa marka waxaad tiri tan iga iibi tan soo iibso qaaliga sidoo kale USD dhacdo
واسكي ايبن سياس اون واسرف كلو شيغاي لعق ان كعسن اياد كفا الى سنه او سوق على النساء ما انت عرفت لعقت ان دحسنت ابسنا واسكي ايبن سياس فاين سوف انور اوكي انت وريدنا هذا وحا وافهمتنا امرنا When you trade in the market, you buy or sell in current space. مركا سوقا مركا انا كشغلين وحا ايبنين اللعك وحا نسو ايبسنين اللعك. كونست بتيغا اومي يمسن اوه حلا. وحا لما حلتها ده. يا. بادي ولا. ان عدك هانو لغا حيو فضلو. مركا. Imagine each currency consciously in a tag of war, each with each currency on its own side of the rope. وحلو يدي كوارن بالو يدي لعاق والبال عاكت كلا وحي كل جهة الدقال مربطو ان دقال هيدا مرايكن كا USD دا مربطو دقال هيدا انو هو سيئ سيدد وسو جيدتو وين دقال هيدا كور اقاد وايا داد بدا ايا مركا ايبسناي يورو سيدو كلا مربطو دقال هيدا انو هو سيئ سيدد بدا وسو ايبسنا وين دقال هيدا كور او اهادو دقال ايا لو جرا هيريليان لنع لنع والله واحد يقول لو دقس لك الاستاذ من روح لها انا دت سو جيدنا فائده سينا دت من روح لها انا دت سو جيدنا فائده سي انا كدحرادينا اوكي اكستشينج ريتس فلكتويت بيست اون ويتش كارنسي سترونج ات ذا مومنت واحد صرف انا روحي دعايا مر ولبا لعقت اود بدن اد دنك او لاحتو Want to use USD? I am going to use USD. I am going to use USD. I am going to buy grain USD. I am buying USD and I am selling Euro. Why not sell Octai? What are the platform can make a $1 gliso or $1 gliso? How Euro is going to be 0.9 a year. So this is the intellect. مرمر بوينت 8 وارك سما مرمر بوينت 75 وين اوقتها مركا لعقتها هي كابح وين لعقتها ما انت في مال مال بقولك بس عشان بقولك بقول ايو نقدا هلك دولار يورو ذا وحو دغنتا هلك يورو وحو دغنتا هل دولار ايو كلي وارك تي امال هنا هيم كلي له وين اوقتها سوق ذا كلا سلف كاف ايونا اود وكوشه يعني دقائق هي كلين يورو ذا انتاسا وحو دغنتا دولار انتاسا adiya ay ku qanciso waa soo sarifanaysa USD euro ayaa iska gadaysa USD ga ayaa soo qaadanaysa maanta USD ga aad aragtay inaad ciifto oo si dhacayso waa iska gadaysa inta kugu dhicin bisna waxa soo qaadanaysa tii qaaliga ahayd GBP iyo JPY bisna sidoo kale GBP waxa aragtay diba maanta GBP dadku aad iyo aad bay uga macaasheen dhulka ayaa dad ba maanta suuq waxa ka qabteen 100 kun oo dollar forex dowliba سببت GBP يورو ايه كبه حضي لعقت يدن ويدع المانتا فإذا تطبيح يوجد المانتا إنه يسال دعان اوكي بحال وصرفة GBP USD GBP ويدع حضي ويسكا قدعين ويحسو يبسر عن USD غو قالي اه ساسوا يسرف كان دعايا فإذا تطبيح مركب دبل ايه ويهو GBP ويسكا قدعين مركا عنيقا waa in soo suuraa maanta ku jira trade lacag aan yahay ka tooyay soo diray waay ana maanta hal GBP ah ee ayaa iska gaday ee marka iska gado halka GBP waxa oo USD inay qaali tahay GBP ay dhacday waan ogaashama GBP ay iska gaday USD qaali ay yahay dhac shan kula suuq maanta qabtaan ahaan faa'ido waana ka baxay waay suuq ayaa naqaana sarifka ayaa noqday concept-ka guud ayaa naqaana suuq okay waana baranaysaan in hadii qofku inta barto guul ayu gaaraya hadii kale ka kacwaan iska gal maamud in waxa iska qaraacay hulu buy sell maaha waa wax waa maskax dhisan ayaa loo baahan yahay inaad ogtahay dhaqaalaha marku dhacay suuqa waa in ku bari doon fundamentalka ee dhaqaalaha marku kor yahay muhiimku inta saacad inaad fahantaan inta saacad la orto practice and gelisan waxaan daa lacag walba ugu horeeyso waa quote ka quote ayaa waxa loo yaqaan base quote waa lacagta aad iska iibinaysid taa adda euro marka iska iibina USD ayaa soo gadanaya marka maanta oo kale maanta GBP USD ayaan trade gareynaa iyo USD labadaba aan trade gareynaa marka GBP USD
JBB ayaa iska gadaaya oo maadaama ay dhulka tahay oo dhacday oo Europe ay ka baxday lacagteedana ay value qiimihi beeshay lix bilood oo dambena hoostaas ayay sii hayn doontaa insha allah way dhacaysaa sababtoo ah way soo kici doontaa oo dowladdu way soo qaadaysaa qiimeheed laakiin hadda maadaama Europe ka baxday waxa lacagtoodu way dhacday marka Great Britishka marka maanta uu dhacay waa la iska gadaaya dadka dhan way iska gadaayan waxay soo iibsanayeen USD oo value qiimo lahaa sarif ayaa halka dhacay sarif badan ayaa dhacay maanta lacagta qiimaheedu sii dhacayso iska iibi adag taa qiimaha la soo gado taa qiimaha la maanta aragtay inay iska dhacayso iska gad adag taa qiimaha la gado ilaa annaga faa'iido ayaan raadinaynaa suuqa moogta faa'iido ayaan u joognaa lacagna ka sameynaa u nimi oo wax u baranayna oo habeenka noo dhufanaa haddii aad aqoontaa sa u fahamsanaan oo aad hadda koorsa lagu soo fahamsanin waxaan rabaa maskixiin inaa sa u fahamto sarifka dhacaya sidaas ayaa lala jeeda insha allah cashkan ku ciishta ma waa fududahay lacagta kasta ugu horeysa waa isku lamaan yihiin lacagu lacagta ugu horeysa ayaa iska iibinaysaa taa ayaa soo gadaysaa haddaa rabi inaa iska iibin taas mid kale raadi oo mid value mar walba tan qiimaha la soo gado tan qiimaha beelise tuuf iska celi sarifka saas waa maya la socda ha dhaha hal mar ha maano ha maano salaam aya cashirkan waa idin soo dhigaa maasintii.